madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Faysal Cabdi ayaa faahfaahinaysa. رئيس الصومالي شريف شيخ أحمد أوكهل اللي يمانت مناسبة دافور كحزب جهيم لقرن أيها سكل الوجه اللي حالة ذلك وحقو شيء إن دولة ما تجرت اسم مسؤولية بدون إسكسال حالة ذلك وكسوجي هاي وحقو شيء إن أمان كما قال ذا مقدش وهاصو ده شعب كنا دولة ودوني كحرتي شريف شيخ أحمد أيها صو هذا القاضي أرنت كوساب سن وذا هذا لك للجل يقرك الشباب وحقو حسي شباب إن دكدم مقدش عشور أي كقاضي ee sanna suurtagal ahayn arintaas waxa uu ku baaqay in la diro oo hay'ado ay ka cabsanaayaan loo sameeyo sida hadalku u dhigay waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacay marka ciidamada la tiriyo oo tiro badan yihiin cadawga marka la fiiriyo awoodaysu waa kooban tahay waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar u ah inay caawiyaan haddana wali wixii la filay iyo wax lamidaba ma jiraan marka mararka qaar halka ka fikirayso waa ina ka fikirtaa maxal dhabaha mise waa xal mashaakil soo abuuraya ururada bulshada walaalkii uu hadlayay codsiga uu soo gudbiyey oo ama ku saabsan magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ani waxaan islahabaa codsi aan la gudbi karin magaaladu inay sidaan u xirxiraato amnina uusan jirin annaga waxaan aaminsanaa istaraatiijiyadaas diba loogu laabo ciidamo waa joogaan saraakiila joogta ninka xagga fadhiyo Sharif Shiiquna xildhibaanka ah isagoo 70 jir habeen maalin oo shaqaynaya waagii aan joognay ilaa shabaab meeshaan laga saaro afgooyaas la tagnay waa lagu guuleystay hay'adaha amniga waa inay wada shaqeeyaan shacabkuna waa inuu taageeraa dowladda waa inaan dareennaa inay la dagaalamayso Al-Shabaab mararka qaar waxaan maqanaa shabaab aan rabaa in lala heshiisiyo dekedda Muqdisho shabaab canshuur ka qaadanaya anuu ma karan sidaa u la heshii karto sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la dhameystiro dastuurka lana qabto dib u heshiisiin dhab ah oo dadka ay iscafiyaan islamarkaasna dowladdu ay cadeyso nidaamka doorashada xisbiga maanta la daafuray ee himilo qaran ayaa ka qaybgalaya doorashada waxaana musharax ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed ina kala madaxweynihii ka dambeeyay madaxweynahaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dawladda Soomaaliya ugu baaqay inay bedesho dhaqanka ay ku wajahdo mucaaradka iyo sifaha mararka qaar ay ku tilmaanto Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hadlay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xubnaha xilka haya ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan isku dayayaan in ay caburiyaan siyaasiyiintii sidoo kale shakhsiyaadka kale ee dowladda ka aragti duwan kuwaas oo sheegay in loo baahan yahay inaan wax caqabado lagu sameyn maadaama ay suurtagal tahay in dalku uu meel kale u jahaysto hadii siyaasiyiinta loo diido inay soo bandhigaan aragtidooda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda ugu sarreysa dalka maanta waxa uu kula taliyay inay muhiim tahay inay tixgeliyaan xorriyadda hadalka isla markaana ay ogolaadaan in dadku ay si xor ah dawladda kaga soo horjeesan karaan ama ay mucaaradi karaan xaaladda siyaasadda ee dalka in la furo dawladuna ay hoggaamiso si fowdaha inay ku furanto oo meelaha laga qeyqeyliyo waxba tarmeyso dawladdu waa inay ogolaataa raalli ka noqotaa fududeysaa dheerigelisaa ilaalisa siyaasiyiintu marka ay hadlayaan dadka waa mucaarad iyo waa qaran dumis iyo waa kan iyo waa mucaarad iyo waa qaran dumis aan lagu dhiibo gurigaaga iska gal qofna ma dhahayo dadku waa hadlayaan waa isu tagayaan sida ugu habboonade isugu tagi lahaayeen hadii laga hor istaago xataa si aan habboonayn isugu tagayaan marka marna inay isu tagaan lama celi karo dowladda federaalka ah waxaan ku dhiirigelinaynaa in hoggaankeeda saaxada siyaasadda in la furo annaguna diyaarannahay inaan ku taageerno wax kasta oo qaanuunka waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo dawladdu ay waddo waxaan diyaar u nahay inaan ku taageerno wax kasta oo dastuurka dhinac marsan qaanuunka dhinac marsanna inaan diidnaan diyaar u nahay iskuma darna xaajadu haddaan dastuurka waxa ka soo horjeeda maya aan dhaho qaran dumis ma ahi dowlad diid ma ahi dowlad dhisa iyo qaran dhisan ah laana dastuurkaas lagu qarnaaday
aad inuu ku kala cad yahaan rabaa warkaas dadka soomaaliyeedna marna aan lagu muxuu ahay kalsoomin laguna kidinin dalkan inuu horumaraan rabnaa dhaqan suuban inuu samaysmaan rabnaa ilaa iyo hadda sida guddoomiye jawaar halkan uga sheegay dhaqan soo socday waa suubanaad waa la yaqiinay waxa dhacaya waqtiga ay dhacayaan iyo jawaabtu hadday soo baxdo sida ay noqonayso waa la tartamayaa siyaasadaa lagu tartamayaa dadka soomaaliyeeda wax dooranayo qofkay doortaanna waa loo hambalyaynayaa qofkay dooran waayaanna asoo raalli ah oo diridaa ka baxa saasay soo ahaan jirtay sida ugu fiican waana inay saas ahaato wax intaas ka hooseeya oo ka liita ma yeelin madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayuu ahaa waxa u dambeeyey warka wariyihiina rijaal cabdi taliska ciidanka mareykanka ee afrika ayaa waxa uu sheegay in saraakiil daacish ah lagu diray duqayntii ka dhacday gobolka bari faysal cabdulaahi ayaa faahfaahinaya dowladda mareykanka ayaa sheegtay in saddex ka mid a ururka daacish ay ku dhinteen duqayn uu ka geystay gobolka bari gaar ahaan buuraleyda golis war qoraalaha oo ka soo baxay taliska mareykanka ee qaybta afrika ee africom loo yaqaan ayaa lagu sheegay in duqayntaasi lala beegsaday xubno ka tirsan daacish laguna dilay saddex ka mid ah ururkaasi qoraalka mareykanka ayaa lagu sheegay in faahfaahinta iyo baaritaanka weerarkaasi uu socdo waxaa kale oo lagu sheegay inuusan jirin khasaare dadka rayidka ah ka soo gaaray duqayntaasi waxaa qoraalka lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamada mareykanka oo kaashanaya kuwa dowladda soomaaliya islamarkaana looga gol lahaa in daacish looga hortago weerarada gudaha soomaaliya ay ka geystaan duqaynta shalay ayaa waxa ay ka dhacday ceelbiyood ku yaalla inta u dhexaysa deegaanada cameyra iyo timirshe oo ka tirsan degmada isku shuban ee gobolka bari weerarkii shalay waxa uu daba socday weerarkii 14-kii bishan ka dhacay isla gobolkaasi laguna dilay hogaamiye ku-xigeenkii daacishta soomaaliya dadka deegaanka tuulada timirshe ayaa sheegay salaadii jimcaha markii laga soo baxay kadib inay maqleen dhawaaqa gantaalo culus oo ku dhacaya duleedka deegaankaasi halkaasi oo la sheegay ceelbiyood ku yaalay xubno ka tirsan daacish in ay biyo ka dhaansanayeen ilaa 4 gantaal ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaceen deegaanada duqaynta ay ka dhacday inkastoo mareykanka uu sheegay 3 xubnood oo ka tirsan daacish in duqayntaasi lagu dilay weli ma uusan soo saarin mareykanka magacyada xubnaha daacish ka tirsan ee duqayntaasi lala beegsaday deegaanada ceel waa deegaanada cameyra iyo timirshe oo ka tirsan degmada isku shuban ee gobolka bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ahayd meel ay ku dagaalamayeen xubno ka tirsan daacish iyo al-shabaab xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in kulankii baarlamaanka ee maanta uu u baaqday daafurka xisbiga uu hogaamiyo shariif sheekh axmed maxamed abukar dabaasha ayaa faahfaahinaya kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta u baaqday koromlaan kadib markii la tilmaamay in xildhibaanada intooda badan aysan soo xadirin fadhiga maanta 128 xildhibaan ayaa soo xadirtay balse kuma filna koromka uu buuxsamaa koromka laga doonayo xildhibaanada ayaa ah tiraan inay gaaraan 139 xildhibaan taas oo ku furmayo kalfadhiga baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya ayaa ku dhabaaqay inuu baaqday kulanka golaha shacabka isaguna sababta baaqashadana sabab ugu dhigay in xildhibaanada intooda badan aysan soo xadirin fadhiga maanta baaqashada kulanka ayaa loo sababeynaya in xildhibaanada intooda badan ay ka qaybgalayaan xaafilaad muqdisho ka dhacaysa oo lagu daafurayo xisbiga himle qaran oo ah xisbi oo hadda u aasaasayo madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed xildhibaan idris cabdi dhaktar oo ka mid a xubnaha xildhibaanada golaha shacabka kana mid a xubnihii maanta soo xaadiray golaha shacabka oo warbaahinta kula hadlay isla golaha waxa uu warbaahinta u sheegay in saameyn weyn uu ku yeelatay xafladda ka soconaysa muqdisho ee xisbiga ah madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu ku aasaasay waxuuna sheegay in xildhibaanada intooda badan halka ay ku sugan yihiin laakiin guddoonka loo baahayay in tallaabo sharci ah laga qaado waxaa loo ballansanaa maxaalahay baarlamaanka fadhigii uu baaqday waxa sababeen waa dareemi kartaan xildhibaanada badankooda waxay jiraan xaflad sheekh shariif oo lagu furaayo xisbigiisa ilaahay idinku dhaarshee annaga waxaan lacag u qaadanaa waxa waaye shaqadeena lacagaan u qaadanaa
دكتور ما أنت كم بقش لعدت أي قاضنا يعني حرام مية من حلال محمد هاي حلال هنروح عندي لا حرام وحواي الدن وواحد كم بقيه أجارة شغلي لا يقبضنا كم واي ساكو ورقبتي برلمان كم واجبات كيس وبدون واي واحد جري حل بعنا حد دي بدي سكجر أو شغله الآن قبلين نصيب دروا هاي بقولي لو عطيني سديت قفينا ما أنت أنت إيجوت أنت كلام إيجيران حفلة ده أو لقده فرع محل حسب جاس يملا قرر نصيب دروا أد أوين واي برلمان كان نصيب يسوي سهاد إيرين شيء جوا قار وزير وحكومة ده كتير مرتي حكومة ده حلايا كان ودفاع يعني وأنا وزيري هذين عيانه وحواي مر والبوا محل هاي أيوة وزير ده دنت قارئ وته هاي معارضيه هذي وزير لقاني قال ساتوا قروان هو كلامان نواجرا أو شو مبدأ أهان أو كلام غن مركان والله عليه الحمد لله أن إسكومان نقطة مر والبوا دنت الشعب كاكوين من كمان أنت إيمانين أو مقن حفرتكم مقن وحواي لعبت وقاضنا حرام وان مركان وحن سوج يدنا هنا المحل ده هاي إلهي كعب صدان ومبدأ وشقيا xilibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa saaxiib dhul ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxina maanta ka qabgalayaan daafurka xisbiga Sheikh Sharif uu doonayo inuu ku dagaalamo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada soo socota arintaas ayaa saameyn weyn waxay ku yeelatay kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelalayeen xarunta golaha shacabka oo koromlaan u baaqatay kadib markii golaha ay soo xadireen wax ka yar 128 xilibaano shaqalaha isbitaalka xooga ee waa isbitaalka ciidamada naafada xooga ee Martini ayaa dhigay banaanbax ay uga cabanayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya qaar kamid ah howlwadeenada isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ay maamusho wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya masuuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya sida ay sheegeen qaar kamid ah howlwadeenadaas oo isugu jira shaqaale iyo dhaqaatiir dhaqaatiirta oo gacmaha ku watay warqado ay soo daabaceen oo cabasho ah ayaa waxa ay ku sheegeen in ka xun yihiin habdhaqanka ay kula dhaqantay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Abdullahi Cabdiraxmaan Ibrahim oo kamid ah shaqaalaha isbitaalka Martini ayaa sheegay in cadaalad darro lagu la dhaqaaqay awgeed ay shaqada looga saaray isla markaana talaabadaas ay qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya Tore Sofusi Abi Karnuur meeshaan waxaan ka cabanaynaa anagoo ee shaqaalihii isbitaalka ah cadaalad darro iyo musuqmaasuq baan ee nagu la kaceen dawladdi Soomaaliyeed ee qaranka aan sugeynay inay macnaha ay maanta hooyada Soomaaliyeed ah ee maanta aan ka sugeynay inay macnaha ay wax badan aan ku haminaynay inay macnaha ka fogaadaan ayagu ay nagu la kaceen saddex bilood ay wasaaradu ay heysatay meesha aysan la hadlin wasiir do emanaysay ayaga la kulmeysay wax hadal oo anaga oo meesha joognay ma jir ayada oo taa ii jirto waxa si dheeraad ahayd meeshii in macnuhu hab diasbareen ah meeshii lagu soo aruurin macnaha oo ah dadkii nimba ninku yaqaanay oo diasbara uu keenay dibarmantiidii aan shaqaalihii uu joogay caafimaadka joogay dhaqaatiirta joogeen in dad ay u gaare ayagoo wax isbeddel oo bananaa yeelay ay sadeen ay soo fariisteen meeshii taas on maalul bana qayb bay la kicinayeen oo dad bay cusub keenayeen war maxaa jir markaa dhahnaa waxay noogu jawaabayeen hadal ma jir wax hadal ma jirin waxay dhahayeen adinka shaqaala dawladda ima inay aqoonsano inta ku aragtay isbitaal dhan shaqeynay oo saddex sano shaqeynay oo bulsho Soomaali lagu shaqeynay dadkii joogay shaqaalada ima aqoonsano kelimada kelimad cuntanto oo maanta qof Soomaali u cuntanto ma dhaqaatiirta iyo shaqaalaha isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cabashadooda ay si gaar ah ugu gudbin doonaan madaxda ugu sareysa ee dawladda Soomaaliya si wax looga qabto cabashadooda iyaga oo tilmaamay in hanaan aan sax ahayn loo maray ceyrinta shaqaalaha kuwa aan ku habboonayn shaqada ay hayeen dib loogu dhiibay shaqadooda doorashada